isu soo baxyadani ay sameeyeen xaafadaha ay ka mid yihiin Moscow, Hindiyaleyn, shacabka injida Leynbilays oo ka dhacay mid ka mid a garoomada lagu tukado salaada ciidda ee magaalada Berbera ayaa waxaa lagaga cabanayay hadal habeenkii xalay toolaha ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta oo uu sheegay in ay ka heshiiyeen kirooyin ay wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ku soo rogtay guryahaasi. Bulshadani oo hadalka u kala dambeysay ayaa waxay sheegeen inaanay marnaba wax isfahana ka gaarin kirooyin laga qaaday guryahaasi. madaxweynaha muuse biixi ee codka la siiyey madaxweyne dee taariikhdooda marka laga sheekeynayo waa mujaahid waxba leedahay dadka horta halkan taagan waa reer berbero intooda badan waa u mujaahidiin dadkii ay ka tageen intii dhimatayna waaseeda hadal haysaana dee aanu guryo ma arkay qaraabadanu arkay canshuurta inay bixiyaan oo dowladda hoose waliba siiyaan yaa oo loo sharciyeeyun baan dee ku wadayay haddaad dhaqaalo doonayso deedda kadii waddankii la qaaday aanu isleyn waxbu soo dhicinayaa maantee qwataa lagu horlisayo haddaad soo dhacsanayso oo dhaqaalo doonayso dee soo dhacso laakiinse ismaan kumaan wadin muuse mujaahida dadkii mujaahidiinta iyo agoomihii qaraabadaha ugu imanaya haddaad se dhaqaalo doonayso dee halkaas siyeeleba ka samey guryo aad ka kareyso umadda berberina maaha wax nugleyarka lagu tijaabiyo dadkan waa dadkii jimbaadhiga iyo sabaayadda ciidanka qaranka u sameeyey imigana waxay u diyaar yihiin inay sabaayad dib u sameeyaan ay guryooda ku dhacsadaan ragoodana ku hubeeyaan bilaahi tawfiiq. Waxaa isugu yimi xaafadaha shacabka Fow, Leynbilays, Moscow, Chachabka, Hindiyaleyn. Dhammaan xaafadahaasi waxay ka kooban yihiin guryihii uu xalay ka sheekeynayay wasiirka wasaaradda howlaha guud ee uu lahaa waanu heshiinay, way dhammaatay, kiradii way bixiyeen. Wasiir, shaqaalaha aad berbero u soo diratay cid ay heshiiyeen iyo cid ay wada hadleen iyo cid ay sarkeen ma jirto. Hadday been kuu sheegeen, runtii waa tan. Xaafadihii waa kuwan, shanta xaafadood halkan ay joogaan. Nin lacag bixiyeyna ma jiro, nin heshiis saxeexayna ma jiro, lacag aanu bixinaynaana ma jirto. Berberi maaha meel ka duwan gobollada kale. Hadday moodayaan inaan berbero cidi joogin, berbero cidi way joogtaa. Looga dhintay 30 sannadood kirada ay ka qaadanayeen inay dib u dhiska ku sameyn waayeen waa dhowr ool iyo barwaaqo way dumiyeen. Kuwani gacmahayaga iyo tacabkayga xooggaygiiba ku taagan yihiin. Kira maanaan aqbalin, aqbalina mayno. Mar labaadka guryahanaanu ku jirno waxaan u sheegayaa wasiirka inaan muquuno naloo siin. Muquuno nalooma siina xabad baanu ku qabsanna. Dowladdii siyaad barreanu ka qabsanna. Dowladdii siyaad barre ayaanu ka qabsannay oo waanu dayactirnay oo waanu dhammaystirnay oo guri waliba uu dhalaalaya. Dad maataabaana ku jirta. Wax allaale wax haba yaraatee aanu ka wada hadalay oo aanu isla meel dhignay wasiirka xalayta ka yili jaraa'idka waanu heshiinay reer berbero kiradii bay bixiyeen. Ilaahay buu been u sheega. Waxaan leeyahay wasiir, been baa laguu sheegaya. Horta inaad wax hubsato adigu intaad saxaafadda degan, inaad wax hubsato oo dub adigu aad u soo marto dhulkii aad shaqaala u diratay ayay ahayd. Been baa laguu sheegay, cidna maanu heshiin. Guryaanu cid u hayno oo dee furayaasha nalagu wareejiyo aanu cid ka kiraysanay oon dee cid u haynana may jirin oo muquno nala siiyey. Waxaanu guryahan dee agoomo iyo maalta ayaa ku jirta mujaahidiintii baa jiifta, jajabkoodii baa jiifa, waa kuwaa ku halkaa jiifjiifa iyo caruur oo joogaan. Waxa weeye waxaan leeyahay wasiir, dhulkan waad isaga soo riyootay berberi gobolladii kale Hargeysa guryaheedi meedhe. Haddii wax lagu qabanaya meedhe kuwii Hargeysa, kuwa Birco meedhe, kuwa Birco tiyaatarka mee maxaa lagu qabtay, xaggaa la geeyey? Madaxweynaha waxaan leeyahay guryaha wax hore lagu qaban waayey. Maanta maatadan kan uu ka hadlayay lahaa wasiirku waxaanu ku heshiinay dad baanu ka heshiinay iyo dad baan ka soo kareenay iyo dad baa howlahaygi noo dhammaaday. War meeshan guryaba ma jiraan aad ka hadlayso? Haddaad usha ka sawiratay aqalladan, mid walba afar reer baa ku jira, qolqol ku jira yaa oo gurigii isagoo sagxadda ka soo sameeyey lacagtiisi yara shilinku helay ku soo kiciyey. Ciduu lacag guri dowlad leedahay kuma jirto. Haddaad run doonayso meesha dowlad guri ugu dhistay adaa garanaya u doono. Haddaad guryo dowlad doonayso bakhaaradii waaweyna maye ee halkani, guryihii halkani bakhaarada ahaa ee boqolaal kun ah maye yaa iyo qolka yar baa la arkayaa. Annagu uma hayna dowlad guryo, uma hayna cidda dowlad guryo weysa, waad garanaysaa xaajow. Hal talo oo fiican baan u hayaa madaxweynaha Soomaaliland. Taladaa fiican waxa weeyaan berberi weydiintahay dhulkeedu u bannaan yahay,
هدي أي هؤلاء قد كسر ما يسنا يسردول إيه هدي دولة دولة كسر ما يسنا يسر إيه هدي قلك على كسر ما يسنا يسر دولة دحين من سرابة تهو بناية هاي هاي حتى هلا بنايو وهل الله كره دوين هو ولي وستوا سعدا كونه كوه دلهم بات هاي كانوا عروسة أو واحد على أو سدح سدح له أو شنشن له كوه ساكر ديارة أو حرالة لولا ديارية وحسيت شرتها بربري واحد تيجي جوه هنا ده وجو بخارة ده وين ده حاجة بخارة ده مركب لقى هذا لايو الدولة دي لا ده هاي ما أنت هادو مركب معاوية ما دلك قوي ما دوس ما لأن لقوا عاونا يا ما الله قرر ده والله ما هيو ويل كودي ويل كودي تدوينا هيستا وها هيستا جانا عسته يو حلاقي يبي إنما أنا لقرني إنه مالك يما دنا أنا صحيح ما أنت ما بدأ حويني أريكا كمان سوين أريكا بدأ حويني كمان سو ريرتو حنا قبل كأنه أو كل على طي الكل لا يقول يا سيدي سال الله لي كذا كان يو تنصوت رثي كل على أنا كل على وليبه والله يبله يطلع وسيب بس شيء ساي عد صوت رثي به نكون دقن أي ثم ثم ريربان سدول سارن أي هدارة قرية نسينا ينن أو آنن دخل دول قاضي ينن أو آنن دخل هجاتنا ينن هنقول حب سامين هدي أدور إيشو مال عقيك صوب حدو يا مال دقالة كاسو قلو مال هشيني هذا كاي هل كان بالقبضنا لشكو قايبين أيه يعني ولا بحال كي ولا هاكو آدي تأكرك يكسو آدي كم مرة ما تدي وادي وباكو ترى غريان مال كلا كم أي من تد كان يمتلك بير صاف وفتاي وياك ماذا حوينا أنا وحنو شايفين أيه مو ده أنا ماذا حويني هذا هو ودك كمان مقنين رجع حق تي حق قال كهي بعد هاي صامات قرن مركا وحويان هن جود دين رجع يجي هن حسوسين هم إسلام واللي بروح كويت قرب عشان شو وايد مد بامد لهيدا مدي وايد الله بيم بوشي جاي أنا كجريه وما هاي نبى الدولة ده وحنا كتشرنا جريه أنا فقش كقف صنع أنا كحر سنة رجع كويني وحنا كلنا وسيرة كواب سامين موسى هدي عاد بيم لجوسا شجع هذا كنا دكتي صار دحسد دكتي بحال كنا هي صار دحس وركب بيم تا دت كوجو رمي iya maxay ayay madaxweynaha mas'uulka aan moodeynaa anagu aan maanta fartay fartay dhexda ka qaninidii oo filinki yahay waxa weeyaan waxaan u sheegayaa madaxweyne been baa lagu sheegay waxa weeyaan hadii aad inaad anagu waxaan filaynaa inaad fooqiyo nasaarto aad maxay ayay abaalkayagi aad gudo laakiin maana filayn maatidii caruurtii maxay dhaawac qaraabadaha ku haysatay ku haysatay inaad maxay ayay madaxweyne aad tiraada ka soo guro ka soo jiida